shirqoolkii lagu dili rabay taliya mahadsalaad iyo taliya shuuteyaa ka dambeeyey al-shabaab ayay dirki kaga fakadeen xogo waaweyn oo sirdoon ayaa bannaanka la keenay fashil xooggan ayaa ku dhacay in halkaasi lagu dilo mahadsalaad iyo taliyashuute haddaba taliyo mahadsalaad iyo taliya shuute qaabkee loo khaarijin rabay dilka al-shabaab ayay ka badbaadeen yaa soo maleegay arinkaasi xog culus ayaa bannaanka la keenay taliyaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud doktar waare oo xog xasaasiya bannaanka keenay wasiirka gaashaandhinga mastar madaxaana furan ama tigtok ayuu eedeyn culus u jeediyey waare waxa uu yidhi xasuuqii coos weyne kadib wasiir tigtok amar uu bixiyey iyo xog fashil ah in daqiiqada gudahooda naftooda halis gashay taliya mahad salaad iyo taliya shuute ayuu bannaanka keenay haddaba waxaa uu yidhi meel ay u socdeen taliya mahad salaad iyo taliya shuute <muchas> ayaa marqura waxaa soo hareereeyey amaba ogaaday ururka argagixisada al-shabaab taliya shuute iyo mahadsalaad ayaa arrintaasi ka badbaaday wararku waxa ay leeyihiin amaba waxa uu leeyahay mastar waare wasiirka ayaa xogo kaldan bixiyey sidaa ayaana lagu khaarijin rabay sheekadii cowsweyn oo kale wasiirka ayuu eedayn culus u jeediyey sidoo kale xasuuqii galcad ee uu ku dhintay taliya tuur yare asigaa xogo khaldan iyo amaro bixiyey ciidankii ama saraakiishii ayuu kala laaluushayaa kan shan kun si kanna toban kun si muxuu ula jeedaa caddayn cad oo oh, codad leh fariimo leh ayaan hayaa ayuu yidhi daktar waare oo ah ekis madaxweynihii hore ee hir shabeelle haddana ah la taliyaha madaxweyne xasan sheikh maxamuud ee eh, dhanka deegaamaynta ama deegaanada laga xureeyo ururka al-shabaab eedayntaani eh, ma aha mid sahlan amaba ma aha mid la dhayeelsan karo waa arrin gilgishay baraha bulshada kadib warayse uu bixiyey wuxuu yidhi galcad iyo coos weyne xasuuqii ka dhacay waa isku naqshad ha la weydiiyo taliyihii hore ee odowaa maxaa iminka wasiirkani oo weli u sii joogaa furumaha mar haddii shirqooladaasi uu samaynayo xasuuqii coos weyne iyo kii galcad waa isku naqshad saraakiil badan iyo ciidan badan ayaa lagu dilay waxaana lagu furtay hubkii ugu badnaa abid ee dowladd soomaaliyeed laga furto maxaa sababay in wasiirka difaaca iyo taliyo kasta ay isku dhacaan sida kan hadda joogo iyo taliyihii hore e e odawaa khilaaf xooggan ayaa kala dhexeeyey arrintaasi ayaa sabab u ah inuu ciidammada kale dhantaalaya isla markaasina isku soo sawiraya fariimaha hore ee dagaalka asigoo ku jeestaynaya meesha uu joogo gudambayntii waxa uu yidhi waare amarro iyo naqshado ay ku badbaadi kareen ciidammada xoogga dalka soomaaliyeed ayuu wasiirka difaaca diidey ka hor yimid amrayna in meelihii lagu xasuuqay uu dejiyo shaki weyn ayaa ku gadaaman taas oo macnaheeda tahay saraakiisha marka ay yidhaahdaan wasiir halkan inooma wanaagsana waxa uu leeyahay waa amar amaba madaxweynaha ayuu beenka sheegaya waxa uu leeyahay waa madaxweyne amar meeshay degaan ay habiinkaas ku hoydaane shabaab ayaa dukum daakum ka dhiga caddaymo xoogan ayaan hayaa ayuu leeyahay madaxweynihii hore hir shabelle waxa uu leeyahay xataa maxkamadda haga dacweeyo wasiirka diyaar ayaan u ahayn caddaymo xooggan ayaan hayaa codad ayaan hayaa ayuu leeyahay si kastaba ha ahaatee arrintaani lama dhayeelsan karo madaxweyne xasan sheikh maxamuud war weyn ayaa u yaalla wasiirkii haddii uu sidaas yahay goormaa laga guulaysanayaa khawaariijta al-shabaab si kastaba ha ahaatee goor maa guul la gaarayaa haddii taliyaha ama wasiirka ama qof kastoo shaar dawlad wato aan la xisaabinaynin si kastaba ha ahaatee mahad salaad iyo taliya shuute shabaab ayay ka badbaadan in ay khaarijiyaan